مسؤولين كسعودية وسارة وحبرشة جمهورية الصومالية لأن هاي الدعاء لمجاه كار إنترناشنال مامل كي معلمين تمحت كفرصة ماذا قعنت يا برع هي حبنا كلا يا مانت كغيب قري مناسبة هاي الدعاء لمجاه كار أي شهادة يني قلب لو شق يستكو جدون سين أي شيء سجاش نرضي أو براتي كنا قل إنتشيفيزيشن حرف ضاد أو كم ذا حرف ضاد لو قلت تدكسي كفرصة ماذا قعنت يا برع مناسبة دنا أو كنا عدي حرن تدكسي قاسي شرملك أي كلمة دي رجالين دردار أن يبغادن وبدنا كسو شيء مسؤولين تيكا كلا سعوتي هاي دكار وزارة دو احبراشا دا يمح شان تاسو كلا تواركا ليدكا الكترونيكا يو سارتك معمعانكا يو وحا مركا فنقرين دي سي هرمالي تعلميكا implementation كو حوها كار انا وانو كير بانو لشغيني halkan waxa uu yaala oo loo keenay start up tools qof waliba xirfad uu bartay waxyaaluhu kaga shaqeysan laha toolkiisi ayaa loo soo dhigay oo uu qaadanaya maanta mashruucani wuxuu ka caawiyaa iskuulka dhinacyo badan haday tahay dhinaca qalabka haday tahay dhinaca tababarada haday tahay dhinaca tababarada oo ah iyo qalabka oo ah ardayda akademiga iyo ardayda IBT fadka ee imika qalin jabinaysa ardaydani in fact waxa weeyaan waxay u gudbeen oo ay bartaan imika waa qaybtii labaad ee waxbarashada farsamooyinka leenahay de tools ka laydin siiyay iyo hawsha laydin galiyay waa ka faa'iideysanaysan ummada wax laydin barayna waa uga faa'iideysanay waa uga faa'iideynaysan guriyihiina dhigan maysan ama daawan maysan shahaadadaha laydin siinayo iyo alaabta meesha taala ma daawanaysan waa ku shaqo tagaysan waxaan ku daba taaganahay maxaan ku wadaahay care international in ay noqoto maxaan ku wadaahay tu ku guuleysata mashruuca qaybta saddexaad hadduu ilaahay idhaahdo haddii aan u soo noqdo maxaan ku wadaahay waxbarashadan imika ay dhammaysteen qoladani calidi ka codsanay maxaan ku wadaahay inaad u rogtaan maxaan ku wadaahay wixii macallinku idin soo baray inaad practical u bedeshaan bidiyahay qaabka guryaha loo hagaajiyo food production ku kamid yahay oo cuntada soo saaristeeda oo front office ku kamid yahay inay reception-ka iyo ka shaqeeyaan ardadu maxay tahay xafiisyada macnii waxa weeyaan intaba way siiyeen way uga faa'iideeyeen waanu ku dabagelinay oo aanu ku kormeerayn yar ee aad wax ku fahanteen ee wax ku qaadateen inuu ahaa jaan si aad iyo aad u qaaliya waayo waxa laga yaabaa arday 12 sano wax soo baranayay inuu haddana waayo wuxuu ku shaqeysto idinkana muddo sanad ka yar wixii aad barateen ayaa laga yaabaa inaad naftiina iyo dadka kale iyo ehelkaba inaad ku anfacdaan ta koobaad ilaahay baa iska leh keer waa u mahad celinaynaa intayadani maanta isumaanu nimaadneen haddaan ilaahay noo dirin waxaanu u mahad celinaynaa dowladda oo waxa weeye barnaamijkan horumarinta cilmiga ee lagu aawiyey waxa weeye ardaydooda inay soo gaarsiiyaan iyaguna sabab u ahaa waxaanu u mahad celinaynaa ardayda nala wadaagtay ee barnaamijkii ka faa'iidaysatay ee nagala qayb qaadatay waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba waxaanu hambalyeynayaa keer oo naga maalgelisay wasaaradda waxbarashada oo fulisay dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambalyo iyo dabaaldegan aa u samaynaysaan gabagabada iyo dhammaystirka xirfadda taa aad iyo aad bay farxad noogu tahay aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaan idinkala qayb galno in aydaan meel cidla kaga dhaqaaqin ee aad ka faa'iidaysataan ummaddana uga faa'iidaysaan waxbarashadu waa qaybo kala duwan qaybtan dugsiga hoose ama caamada ka bilaabanta ee ilaa jaamacaddu muddo dheer bay qaadataa laakiin qaybta xirfaddu muddo yaroo kooban baa xirfadda la baraa qofka dabeetana in uu xirfaddiisa ku shaqaysto ayaa looga fadhiyaa kamida macalimiintii iyo ardaydii maxadkaasi ka qalin jabiyey ee bartay xirfadaha kala duwan ayaa iyaguna aad ugu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay fulinta barnaamijkan kor loogu qaadayay xirfadda dhallinyarada togdheer si ay u shaqaystaan waynu garab istaageen si wacan baan u helnay xirfad aad u iyo aad iyo aad u muhiima waa tarmada haddaan anaga anaga arday electronica nahay arday electricity-ga nahay hadda maan lambar leerka ku ah hadday mobile noqoto hadday baraysa noqoto qalabka ka horan hadday noqoto anagu wala hagaajsana war cidma faahma bal xirfada kalaan baranay
gabagabadii ardayda ay maamulka iyo macallimiinta maxadkaasi farsamada gacanta ee burco gudoonsiyay shahaadooyin mahadnaq ah waana dufcadii labaad ee ka qalin jabisa maxadka barashada xirfadaha ee burco gaar ahaan mashruuca horumarinta cilmiga laba Mustafa Ismaan magaalada telefishanka qaranka Soomaaliland magaalada burco